acudan con manas que no que vivo a él. Ma confano, que ni me cugo y me cugat mai. Que ni me cugo y me cugat mai. Gali Islam, que di lo que gan sala. Wadia, bas que dama soda. Bokol ki gel, el wenka. El gusi yey. Hadda farin soda isa wa alira. Wa yega di dinta ngana kushega. Marla alira, man muhayo, man muhayo. Ya Rasulullah. Way hal habu so. Mana kan way yir yahay. Hal habu so mana mar. Umar hal shiya ka dhina ninkan boqol halad wax soo ma be barqab kiya ka dhina aw barqab kiya aw barqab ko ku jiraano barqab ma Allah dan ilay barqab ma laga qaade boqol meel geey Allah ay barqab ma u dareeydana heere gabdhaha iyaga Soomaaliyeed waxa laga bixiya iyaga boqol halad iyo barqab kooda iyo qori aan boqol halad iyo barqab kooda iyo qori aaka qori iyo farax ma bilay ma la socda qori anta socda farxad booy aroos waaye yalu gama hada atakis gabadha lagu doolin rabo ha waxa laga bixina boqol halaad barqabkoodi farasti iyo qori iyo qori iska dhaafa ali jirini sabab ma boqol halaad inta keenna ma Umar ajak boqol yum bi yanku badala boqol yum bi istawana istawano sharaf kod khawan ma sha qori eh min luwan yanku badala eh us bilay le ma jiriya us okay waaba laga yeelay aroos ii qori ma hasku keenaus waaba laga yeelay boqolki malayga ah martida mal bursa ma boqolki malayga ah oo yumbiga ah waa laga qaatay haye faraski ii qori ya ko dhima ee farason kuma isticmaal ma jango ma ngay ma faranka neeran ay faraski ya laga raba qori ya laga raba ma abdul hasan ya james bond ata james bond faraski wa faras badal kisa qoreegiya ku dhiman ajakis qoreegi seliyela qoreeg ee gabadha laga bixilay aroos ka dhacay xabad laga qaatay hadii aroos bixiyo xabad la rido aroos haddii suuxdo dhimato ya keenay qasaaradaas waxa qosol leysa markaas ay barataabe in aroos markaas ay xaqiiqo gabadhii wax ku soo xiga ma madaxni wax keenay ku soo xiga arooskiina xujii waa irinka waliba wiil geesi hadduu ku dhalay oo madaxni wax soo goyn karo oo madaxni wax soo goyn karo aroo anu geesi dadka ku soo dibdilay ma awro sheekada arooska waxa ku soo malaayiga waa laga qaatay qubada waa laga qaatay faraskii geelki dhaeel la mid noqdeen qoreegii aa ka ahaa macal qasnadiisa laga raba maqaalintii waxaa dhiibay iyo wixii wax lagu soo jalaabilay aawe horta waxa la qalacay badda inta way xagga ma bad jirtaa ajaksi waxaan weydiinayaa qubadana jeegayso ee la korayo ma tuur bay leedahay miya tuur ma daway leedahay daw tuur ma hayo laa wax ku tuur leh ma jira ha la korayo jeegaysan wax la korayo ilaan aad ku beelay ma koraysid iyo waxa la wasay lama haga la dulka digay adoo korays amal waniye seele isa sayu suudiin diin badal amal leeyahay waka diin badal diin badal siinay sawaye ya diin badal ka bixinaysa diin ma in ka bixiyo ma Allah idan yaa usocda ba inan ma barawi biyan gabadha sheego inan waa waa inan yaa yaal gabadha boqol waxa laga bixiya geel boqol geela iyo faraski iyo qorigi faal faal wali faal aa kala iska tiga hata faal faal qorigi dhah laga bedelay hata ya wal barawi ma dhahay hata wal adii al abadis ki kitib yasana kas gurma in arooska soomaaliga aanu qori iyo xabad ka marmin waxaan ku soo xasuustay 2011kii yaa waxaan ka qayb galay anaga wariyaal badan shir jiraa'id oo ay qabanayeen saraakiisha Amazon malayara malayara waxay ka dacwoonayaan waxay leeyahay xamar ma dagaal baa ka socda mise aroos ha dhacay horta waxay leeyahay shala galab oo kale waxay leeyahay magaalada anagoo is diyaarinay
keenay yaa la aroos leeyahay habada badan arkay macna ha ama soo ma waxa isku diyaarisay dagaal macna in la soo duulo kale oo asal dhaqan keenay hore aroos leeyahay ido ay ramar aroos hore li gamaay mu ku tagay ee iyo markaas la galeen farista halkaas gala war waxa xolayinkii u baahimeen ahmar weyn halkaas la galsho meeshii galeen bas arooskii la soo guuri bas iko waxa la imelayeen saabis iyo gurbaan roor ki soo rooren ila ahmar weyn lugu galay mise ahmar onka dagaal maan jirni mise waxa imbitaan oo la sii bilay ma warqad oo dhan faad u shaqay hatta wiilash ma kala banaan bixinaa baadiyaha xabada lagu rida waxan ku leen tamaashaadka meesha ka dhaca ay tahay wiilka marka 40 ka baxay ilaahaydan ilaahaydan xamar ka dhacay idinkaan oo kaan marka 40 ka baxay waxa ku leen gardaadinaya gardaadiska ma taqaana gardaas yaa jamaa gardaas ilmaha oo dhasho oo aan bixin cunug markii la banaabay gacanta laga soo hayo gacanta ay qortay qor loo dhasho ka mar saara markii la saara cunug aad iskaan inta saahir yow kinta tisbaxdo walaa gees loo noqonaabe gees waa bun qoraya walaa gees in gees baa lagu horgeeyaa oo ka wada maato markii sidan tan habala san kala saara ma tanayno haddii waa tan